xulka qaranka 17-jirada iyo macalimiintooda ayaa tijaabo adag maraya kadib markii ay u soo gudbeen wareega afdhamaadka tartanka da'irta bariga iyo bartamaha afrika ee ka dhacaya dalka ethoobiya waxaana kulan adag ay wajahayaan xulka uganda oo ka mid ah wadamada ugu adag ee ka qaybgalaya tartanka da'irta xidigaha xulka qaranka ayaa ka adkaaday xulka ethoobiya oo tartanka martigelinaya halka ay guuldaro kala kulmeen waddanka tanzaniya waxaana soomaaliya labada gool ay ka dhalisay tartanka daa'irta u kala dhaliyay xidigaha kale cabdulxaafid maxamed iyo idriis maxamed bilaal balse bandhiga xulka qaranka daa'irta iyo tayadooda waxaa bogaadiyey laacibka hore gobolka baay iyo naadiga waxool maxamed aadan iskow sanadkaas sanad ee soomaaliya horta ka wanaagsan tahay ma jirto maadaama isagan cayaartooy hore uu ahaa qaranku soo cayaaray oo uu leyliyey cayaarahaas waxaan u rajaynaynaa inay intaan si ka fiican ay noqdaan hadduu ilaah yidhaahdo waan ku faraxsanahay waa nin aan saaxiibo nahay nuur maxamed amiin oo qaran ah waan u ducaynaynaa inay guulaystaan hadduu ilaah yidhaahdo insha allah cayaartooydana uu soo xulay nuur amiin cayaartooy da'yar oo aad u fiican bay ahaayeen xulka qaranka daa'irta 17-jirada ayaa kasoo baxay gruubka a iyagoo kusoo baxay kaalinta labaad halka kaalinta koowaad ay kaga soo gudbeen gruubka a xulka waddanka tanzaniya balse guud ahaan bahda kubadda cagta ayaa soo dhaweeyey dadaalka madaxda xiriig soomaaliyeed kubadda cagta ay geliyeen xulka qaranka axmed cabdilaahi imed oo ah aabaha sportiga filan ayaa sheegay in soomaaliya iminka ay haysato xul lagu tashan karo cayaartii hore waa fiirsaday oo ethoobiya ay la dheelayeen oo hadiyo eberka kooxda waxay aada u muujisay cayaar aad iyo aad u wanaagsan waxaanan aanan soomaalida hadda aysan markii ugu horeysay aysan ka filayna isdhaahayeen kooxaan ama lagu dhuftaa 8-9 goal laakiin sanadkan way ka duwan tahay kooxdii soomaaliyeed waxay sameynayeen tababar ilaa 4-5 bil ay tababar ku jireen macalin qabiir ulena uu joogaa nuur maxamed amiin oo saaxiibkeena habeen dhaweedba waa wada hadlaynay oo intuusan cayaarta tanzaniya la dheelin waxuu noo sheegay inuu cayaar aada u wanaagsan dheeli doono annagana hadda waxaan rajaynaynaa in ay soomaaliya ay ka badin doonto uganda ay qoro usoo gudbi doonto waxaa waaye soomaaliya waa cusub baa u baryay waana rajaynaynaa in sportigeedii hore uu socdo xulka uganda ee daa'irta ayaa garaacay wadamada kale ah burundi iyo koonfurta suudaan balse ciyaarta adag ee semifinalka ayaa ka dhacaysa garoonka apebe bakila ee caasimada adis ababa waxaana kulankan la ciyaari doonaa 6 saac xilliga geeska afrika balse laacibka hore naadiga madbacadda qaranka cabdi cusmaan kuure ayaa qabaa in xulka qaranka daa'irka ay ka adkaan karaan dhigooda uganda nuur amiin waa horta waa nin cayaartooy qaran oo aad iyo aad loo wada yaqaano waa nin aada u shaqsiya fiican nuur amiin markuu cayaarihii waxaan ka hadlaa maalo ay u baxayeen kooxda maxay heeto ethoobiya baruuni fiican ay dheeleen walow saacadihii dambe xoogaa ciyaalka ay daaleen laakiin nuur amiin waa macalinka ugu horreeya soomaaliya aan jeclaalahay haddii wax loo dhiibaayo oo khibrad leh ciyaalka da'dooda taa under 7 ilaa yutiga ilaa under 20 markuu aada u khibradooda ugu leeyahay waa macalin fiican sabar badan sbirit fiican leh marka insha allahu tacaala kulanka arbacadan waxaan u rajaynaa guul insha allah haddii ilah yira magaca qaranka soomaaliya soomaaliya wataa insha allah guul baan u rajaynaa nuur waxaan leeyahay meeshaad hore u sii wad keep going insha allah allah kula garab galo uganda guul fiicanaan sugaynaa haddii ilah yira insha allahu tacaala magaalada addis ababa ee dalka ethoobiya waxaa ku sugan wafdi sare oo hogaaminaya xogayaha guud ee xiriig soomaaliyeed kubadda cagta doctor yuusuf maxudiin axmed iyo madax ka socotay kooxaha kala duwan ee kubadda cagta kuwaas oo dhiirigelin u muujinaya xulka qaranka daa'irta waa taageersanaa xulkeena guul iyo guuldarabo waayo hadda kooxyada kale marka laga badiyay guul iyo guuldarabo waa ku faraxsannaa si kastaba xulka daa'irta soomaaliya ayaa taariikhda markii igu horreysay gaaray heerka ugu dambeeya ciyaaraha 17-jirada bariga iyo bartamaha afrika tartankii ku qabsoomay magaalada bijambura ee dalka burundi balse haddii ay ka adkaadaan xulka uganda waxay daa'irada soomaaliya samayn doonaan taariikhda markii labaad inay soo gaadhaan heerka ugu dambeeya ciyaaraha daa'irta bariga iyo bartamaha afrika bishaaro shirkadda isgaarsiinta somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega dhammays balaas waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta somtel macaamil ku shuba $5 oo hel dhaata internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo 7 sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel dhaata internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo 1 bil macaamiil ku dooro xirmooyinka adeega dhammays balaas xawaare sare oo aan xaddi lahayn macaamiil uga shuba xirmooyinka adeega dhammays balaas adeega iyo dahab koor nambarka xidig 1 1 4 gees adeega iyo dahab reseller koor nambarka xidig 304 gees ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtimeka kuugu jira adigoo garaacaya koor nambarka xidig 204 gees macaamiil xirmooyinka adeega dhammays balaas nafsadaada ku soor